Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Fiido ayaa tababar u furay qaar ka mid ah xubnaha garsoorka iyo odayaasha dhaqanka kuwaasi oo ka kala socday magaalooyinka Galmudug. Gudoomiye ku-xogeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay arrimaha cadaaladda. Faa'iidada tababarkan loo baahan yahay in la gaarsiiyo garsoorayaasha kale ee jooga magaalooyinka kale ee maamulkaasi. Galmudug cadaaladda ay u baahan tahay ayaa la rabaa dood ku saabsan inaad ka fikirtaan, maskaxda dhalaalisaan, lixdaas maalin in laga diyaariyo casharo muhiim ah oo dhaxal u ah dadka reer Galmudug oo adinku aad hordhaca u tihiin ayaan codsanaynaa insha Allah. Abdulkariim mashruucuna waa noo furan yahay, odayaasha dhaqankana waxaan rabaa iyaga naftirkoodu iyagoo aan maxkamad jooginay dadka kala xukumayeen waqti dheer, marka waxyaabihii iyo casharadii ay khilaafaadkii iyo waxyaabihii ay garti ay galeen casharada ay ka heleen inay meeshaan geliyaan ayagana ka codsanaynaa insha Allah. Abdulkariim, ayagana dumarku waa laf dhabar ay u yihiin cadaaladda. Tababarkani oo socon doona muddo lix maalin ah ayaa sida uu sheegay wasiirka lagu baran doonaa habka cadaalad helidda dadka imaanaya maxkamadaha. Muddo lix maalmood noo socdaana barnaamijkanu halkan ka bilaabato maanta kowno ah ayaa la rabaa in laga soo dhex saaro shanta sano soo socota wixii baahi cadaaladeeda ee loo baahnaa. Taasaan rabaa in maanta la iska wareysto, laga wada hadlo, bulshada markay isku timaado ayaa dhexdeeda cilmiga ku jira oo aqoonta iyo garashada la iswadaarsado, la isku darsado. Sidaasaan rabaa marka inaan u helno faa'iido shanta sano soo socota lagu maaragtay lagu la isticmaali lahaa ama lagu dhaqmi lahaa. Marka shirkuna waa noo furan yahay. Zakariya Cusmaan Cabdizaki, Soomaali 40 City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.